وزيرك وزارد ده هولاه قندولك يا قريان تعبد الرشيد دعالي قنبي يا وفتو هقامنا يا ساكا سودا شغاكو سوغاري مقالة بورما يحرون تقبل كاسا اوضل وفتك وزيرك يا قرانتي وحيكونا بلارا إلاقاتين مامولك قبل كاوضل تاسيولك ودهر ليي سيدي مامولك قبل كاوضل يوغا قيب قادن لهايين إلا ننتا حانتي دا دانتا قود وزيرك وزارد ده هولاه قود دولك يا قريان تعبد الرشيد دعالي قنبي يا وحاوك لو كرميرو كسو سميي wasaaradda hawlaha guud ee ku leedahay gobolka Awdal halkaas uu ku soo dhaweeyay suduuha wasaaradaasi shaqaalaha wuxuuna wasiirku ku leeyahay albaabada xulay kula qaatay shaqaalaha xarunta wasaaradaasi maanta oo ay tahay 28ka bisha 2aad 2018ka waxa halkan wasaaradda maxaa ku leeyahay hawlaha guud xafiiskeega gobolka Awdal jooga wasiirki wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno wasiir ku soo dhow gobolkii Awdal aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maxaa ku raaday aad uga shaqaysiisay xafiiskii gobolka ee wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta waxaan rajaynaynaa inay shaqayntaasi xafiiskaasi sida buuxda uu dhaqaaqay ay noqoto mid maxaa ku raaday dawladda iyo maxaa ku raaday shacabkeegaba wax tarta waan kugu mahadnaqaynaa kulli maxaa ku raaday ku soo dhow baan ku leenahay gobolka halkana waxaan u imi inaan eegno hawlaha wasaaradu ku leedahay gobolka Awdal ama wixii aan ku kordhin karo arrinaha ee war ah inaan ku kordhiyo waxaan soo maray bara saabka oo aanu ka wada hadalay hawlaha wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta sida looga wada shaqayn lahaa hawlaha wasaaradu leedahay bara saabka yaanu ka wada hadalay meyerka boorama maan arag waxaa la yiri caruur yar heer gurora waa loo kala waramaa laakiin meherada badankoodaba waa had iyo goor midhaan qolo wax isku haysatuun baan yaan u ekaanay marka waxaan halkan u yimi wacyigelin guud oo ku saabsan hawsha wasaaradu ay gobolka ku leedahay taasoo ah marka hore in la fuliyo amarkii ahaa 4 bilood imika midha muddo bisha iyo wixii ka hareen ee ahaa inaan dhul la qorsheyn karin dhul la bixin karin muddo 4 bilood ah gobolada dalka guud ahaan ba Soomaaliland mar labaadka waxaan u yimi in la ilaaliyo wixii dhul dan guud ah ummada ka dhaxeeya iyo hantida dawladda ee dhismaha ah iyo dhulka dawladda ee bannaan in aan ku xoojiyo wasaaradda in ay ogaadaan oo ka warhayaan in ay ilaaliyaan oo wasaaraddu ilaaliso wixii hanti dawladeed ah nooc ay doonto ha ahaatee ee dhisma ah ee dhul ah ee gobolka ku yaala ee boorama ku yaala in sida loo furfurtay loo baabiyay dhul badan oo dawladdu leedahay dhul badan oo dhismayaal badan oo dawladdu leedahay in ay wasaaraddu ka adkaato oo ilaaliso wixii ay xaq u leedahay sidoo kale wuxuu wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ayaa waxa uu kormeerkiisa ugu sii kicin timid dhinacaasi dhismaha xarunta qasriga madaxtooyada gobolka Awdal loo dhisay wasiirku soo oga dhismaha xaruntaasi ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee Soomaaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi wuxuu kormeerkiisa ku soo gabagabeeyay xarunta dhismaha looga hirgelinayo wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland ee ku yaalla doonto gobolkaasi Awdal halkaas ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi warfaafinta waxaan joognaa madaxtooyadii gobolka Awdal meel kaga beegan dhinaca waqooyi oo loo dhisi doono wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta noqon doontana meel qaran ku leeyahay oo la dhigi doono baahiyeyaasha kala duwan ee hadday TV-ga localkiisa tahay iyo hadday FM-yada idaacadaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta ay tahayba hawsha anagu maanta joognaa kormeerna ugu runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan shacabiga maxaa ku raay ku nool gobolka Awdal sida wanaagsan ee maxaa ku raahday ay ula shaqeeyeen wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta iyadoo maxaa ku raay hadda xiran tahay muddo maxaa ku raahday 4 bilood la xiray in wax maxaa
نشقدين عصب للسمايو ما دام الله شبو إن نشقدين تعصب وسارد هولها جودل كي يجريين تعجعان تكوك بتو سي وحي دم جودنا الوصف كريو وحي محاكو رهضي كلنا ودوين ونعكسن وحوي كفلان وشعبكم محاكو رهضي حاكحكو رهضان أي محاكو رهضي خنتي لوغا سمايو